waxaan rabaa hadda oo ii haray inaan maaragtay shahaadadii maxamed subeer uu kugu tastiyeynayay inaad koontiga governorka aad ka noqoto inaan kuu dhiibo taasoo laba arrimood matalaysa inaad nabadoon tahay oo nabadoonnimadaada aan kugu sharafnay inaan shahaado ku siino iyo inaadna governormadiis aan raalli ka nahay oo aan wadana aad tahay labada arrimood baa maaragtay shahaadada kugu siinayo gafanaha anaga soo noqo mar labaad gafana mar labaad soo noqo magaaladaadii baa ku baahan dadkaagii baa ku baahan aad baa lagu tabay ducadaana ku raacanhaynaa insha allah wana soo noqonaysaa ilaahayna subxaanahu wa tacaala ومن يتق الله يجعل له مخرجا بيدي عبد الله هذا كلميسن هيا dadkaay magaaladaadina ay ku baahan meel kasta oo la joogo hatta xayawaankii iyo madaagii meel kasta ka baxay dad baa ku baahan oo maraha iyo isbitaalada ka jira wada socota mar labaad inaad soo noqoto ayaan rajaynaynaa waxa shacabkaaga weeyeen jazaakumullahu khayran nadiif jaamac aadan magaaladan ku dhashay wax ku bartay carabuhu aaday oo shaqo ku soo bartay ka bacdina gabanaa magaalada ka noqday wuxuu noqday oo la kowsaday gabananimadii ugu horeysay ee dalka ka soo baxday la kowsaday shaqo bilaaw ana waad garanaysaan dhibaatadeeda iyo berberkeeda ay leedahay waqti bay qaadatay waqti labaad ayuu hadda rabaa inuu ma aragtay kursigii mar labaad uu ku fariisto oo aan ku caawino oo ku garab istaagno sidoo mar labaad keetigiisa ugu soo noqdo annaga runtii haddii run la sheego aad bay u fiican tahay waan u darsanay nadiif aad iyo aad baan mushimo gariibku u darsanay waxyaabaha aan la yaabay oo gadaashaada aan la helay waxaa ka mid ah meesha annagoo marayno 3 nin ah yuu nadiif jidkan soo maray gaarigii wuu joojiyay ka soo degay wuuna salaam waan isfaraysan isaga madaxweynaha countiga ahaa annaga shacabka jidka isla istaagnay dad kale aan ugu soo xeemo waa salaamay taas iyada gadaashaada lama helin waxaan ku xasuustaa wanaagiisa nadiif inuu maalin axada yiraahdo maalin badqoyda qaar hal iigu yeero maanta reebel hal iigu yeero aan salaan quraac yar ama qada yar oo noo hagaajiyo meesha aan ku kaftanno oo waxa isku turturno danta dalka aan ka wada hadalno iyadana gadaashaada lama helin waxaan ku xasuustaa nadiif oo hore sida la sugno oo gabar baa la aroosaya la yiraahdo oo 2 week asaga la sugo oo imaado aroosku ka soo qaybgalo oo soo dhax fariisto oo la salaamo oo la kaftamo ayaan ma aragtay yaan ku xasuusnay oo gadaasheeda la helin iyadan inta waa dhaqanka hoose ee bulshada weyn isku duubada gaarisa waxay kugu darsantay iyaga sheegan doona laakiin inta gaarka ahayd aniga aan kugu xasuusta aadana way arinta iyada inta marka nadiif waa nin nabadoon ah gabana kaliya ma aha nin oday ah odayaasha magaalada ka mid ah nabadoonnimo loogu tegi karo nabadoonnimo aan kala hadalnay hadda ka hor noogu fariistay nabadoonnimo godol noogu fariistay way midda iyada ah inaad meesheeda ka sii wada ayaa loo baahan yahay oo aad gabana kaliya ku ekaanin oo nabadoonkaadii aad ku soo noqoto iska qaadanay ma aha Soomaalidu waxay tiraahdaa ruuxa ama jid la mar ama jidin la cun ama jabad la meedo jid baa la maray dheer anugu oo intaasoo maalmood aan wada joogno diyaaradooda raacnay intaan wada joognay
mas-uuliyad iyo xilkasnimo yay ahayd waxaad meeshan ku lahaydeenna waad ogeydeen isagoo intii lala soo hadla dadka maamunuurta biyo ma kuu yimaadeen la yidhaahdo maalinkiibaa ugu dambaysay maamunuurta mayranar soo maaha halkaasay ka soo faraysaa ay leedahay nadiifa soo noqdo waxaan rabaa maxamed subeero inaad idhaahdo nadiif waxaad ka tabataan wax badan oo khayraad yaad ka helaysaane wixii kalena waan idiin damaani anaad iigu imanaysaan yaa marka waxaan rabnaa gabana soo dhawow tolka iyo qaraabada iyo bulshada iyo gurduhu soo dhowaada maalintaa markaan fadhiisanay oon shaha cabnay uu noo sheegay arrimaha uu qabanqaabsanaya 2022ga waxaan ogaaday 5 sano hore uu isaga madaxda uu ahaa uu countiga governorka uu ka ahaa runta accessibility uma helin mana raadanin balse waqtigaasaan ishelnay waxaan xaqiijistay in uu qofka labaad oo aan soo celinayo 2022 inuu noqdo marka mahad baan ku celinayaa aniga gabana kolley waad aragtaa reerka wax ka dhiman ma jirto gabdhihii oo dhan way joogaan qabanqaabadan maxaa la dhahay mukutaanadana professionalskii guddiga ka shaqeeyay maxamed suwerka ah aad baan u celinaa mahad aad u weyn waxaan u celinaa chairmankeena oo arrintan markaan u sheegnay isagana support nagu siiyey haddee kolley wixii dhan waa la sheegay aniga waxayga waxaa un waayo mahad inaan celiyo un aadaa u mahadsantihiin haweenka suuqleyda maxamed suweer aad baan kuu jecelnahay sababtoo ah gadaashaa maba aanaan arkinba waxna anfaco xoolaheenni dib baa maynus u gallay wixii weligeen aan shaqaynayna way naga burbureen waxaa iga dhuntay ani shakhsiyan markaan iska hadlo qariibu 5 milyan waan intaa haystay suuqii waan ka bixi waayay carruur yaryar baan haystaa waan iskaga soo noqday sababta keentayna kiriya waxaa naga cuntay uun bil waagii laakiin aad saareed adigu waan heli jirnay wax noo dhigmo iyo waxaan munaafacadsanaba kulligood qofkii ugu roonaa baan ahay way iga sii hooseeyaan alxamdulilah haddana ka guuri mayno magaaladii waan degannahay waanu ku dooranaynaa doorashada aan ku dooranaynana waa laa shukri cala alwaajib qof kale oon siin lahayn ma jirto adaa iskale waad u qalantaa kor iyo hoosba salaan kadib soomaalida waxay tidhaahdaa qof wuxuu kaa doonaa kaa deeqaa soo saas maaha annaga waxaan u soo soconnay oo duqa hadda anigan baa la socday iyo nimanka kale waxaan lahayn tolkiin markaad u tagtiin ama ku dheeraynine duqa nala qaada aad dhahdiin horteedna waxaad siiseen shahaada marka farxad aad iyo aad u weyn farxad aad iyo aad u weyn baad muujiseen tan kale weli dad shahaadadii wixii uu sahallin soo hormariyo ciidanaa jirtaa aad baan ugu faraxsanahay maxamed suweero midaysan inaan qaadno nadiif jaamac waxaan u malaynayaa waa qoyska u hore oo ogaadeen maanta qaado nadiif wixii laga hadlahaa ama ayna weydiisan lahayn ama aan codsi oo wadanay hadda waaba ka hormarteenba inigaaba maarata run ahaantii si aan caadi ahayn si la yaab ah si qurax badan si aan la arkin inta ka hor oo reer magaalnimo ah ehelnimo ah u muujiseen weli ma hayo reer hataa coydahan ha ahaadee shahaado gacanta ii geliye oo aan maxamed suweerka lama hayo welibana waxaan ka yaabay runaanta shahaadada sida loo qoray waan akhriyey wax caadi ma ah macnaha candidate kale qof kale oo candidate oo macnaha yacni agteena soo mari kara ahaan baa lagu qoray wax lacunaas oo kale yacni anaga adiga baa candidate noo ah cid kale oo noo imaan karto oo maxamed zeer maanta uu la hadlaya ma jirto ahaan bay ka dhigan tahay marka runaantii kalsoonidaasayto adii muujiseen kalsoonidaa ii muujiseen waan qabay yaqiinan baan u qabay maxamed zubeer aan maarata ii baahinayin laakiin sidaad u samaysan baa maarata aad iyo aad ii cajab galasay marka run ahaantii aad iyo aad baad u mahadsantihiin tolkayre maxamed zubeer muxuu ahaa haddee waana filaya marka insha allahu tacaala hadda hadal badan ma sii jiro maxaa wixii aynu codsan lahayn ama aan isdhihi lahayn waad horumariseen keliya hadda waxaa weeyaan un aan shaqagalno xag iyo xaggaba
guddiga oo muse aadan uu hogaaminayo iyo inigoo dhanba iyo annagoo dhanba shaqo aan galno 2 bilood oo waxaa noo hartay aad shaqo loo baahan yahay aan shaqayno si aan dowladda ku soo celino dowladdeeni aan soo ceshano soo saas maaha dowladdeeni aan soo ceshano shalay baa meel waxaan ka dhahay maamaaha aan mar maqlay oo dhahayso balaaya ma fiicno wax aragna maxaa lii jira muxumo kulley wixii nagu dhacay 2017 balaaya ma ahayn laakiin wuxuu qadar buu iska ahaa laakiin wixii la arkay baa cajiib noqday wax hadda aan ka hadli karna ma aha anigu hadda xanuunkayga ah waxaa weeye hadda saaxiibkay ogaaskayga sheekh cabdirasaaq arrintuu ka hadlahay safartaan isla galnay waxay ahayd safar aan iskula aadnay turkiga bay ahayd turkiga markaan aadaynay waxyaabihii aan ka soo aan ugu tagay waxaa ka mid ahaa inaan u mahad celiyo gawaariyo 6 ah oo hore ay soo siiyeen oo kuwa wasaqda lagu qaado ah waad garanaysiin soo ma gawaarida ayaa ahaa anigu waxaan deganahay kor baan deganahay waxaan maraa meesha hadda ay wada yaalaan oo aan kor ka fiiriya ayagoo maaragtay taariikh ay ka maqan yihiin ay iska jajabeen gawaari cusub oo wuxuu ahaa noocooda uu fariid yahay cid kale oo Kenya la imaatay gawaarida county-yaasha kale ee 46 ah ma jiro anaga kali baa ahay county kali ee ku guuleysta Turkiga inay nashiiso marka run ahaantii waxaa ciil weyn iga qabtaa markaan gawaarida ayaga aan fiir waana gawaari cusub oo loogu talagalay inay 20 iyo qadar sano shaqeeyaan marka Turkiga hadda maanta waxay leedahay war gawaarida aan waayiga ku siinay maxaa ku dhacay waxaan ku jawaabaan garla marka imtixaan baa iska dhacay run ahaantii aad u balaaran wasaqti hadda maanta shalay mar aan u socday meel munaasaba yar oo xagga kor ahayd waan wadada aan maray aad baan u xanuunsaday run ahaantii yani waxa wasaq oo wadooyinka daadsan waxa oo bani aadan u fiirsan kara maaha marka run ahaantii culays badan baa iska imaaday insha allahu taala waa laga bixi doonaa ciilkaas iyo muxuu ahaa dib u dhacaas waa laga bixi doonaa sidaa ogaada dowladdeena aan soo ceshano aan dadaalno hadal badan maxaa li jira haan ma buuxsho hadda maanta dhanba haddaan dhaho maaragtay waxaa lama qabanin wax faa'iido ay keeni male waa iska muuqataa warka inigaa magaalada dhex degan tihiin cisbitaalaha waxaa laga sheegaa dadka waxaa deeqaa bulshada wax loo qabto mawlahaan barine nabigii maxamadaha malaa'iga oo dhan muslinkii ku wada jeclaa nadiif magicii jiryahow